guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya oo hoggaaminayo guddoomiyaha guddiga Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee deegaanada maamulka koonfur galbeed Soomaaliya. Kulanka odayaasha iyo guddiga ayaa ahaa isbarasho, iyadoona odayaasha loo sharaxayay habraacyadii ay soo saareen golaha wadatashiga qaran cidda soo xulaysa ergada la doonayo inay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya soo xulaan si ay iyaguna u doortaan madaxweynaha afarta sano ee soo aadan. Kulanka marka uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed Baafow, guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya, waxaana uu ka warbixiyey waxyaabaha uu xambaarsanaa kulankaasi. Shaqooyinka ugu badan waxay ku dhacayaan odayaasha, iyaga ayaa laga sugayaa inay soo xulaan nimankii samadoonadii iyo maaragtay markay shaqada bilaabato. Sidaas darteed waxaan go'aansanay inta aysan shaqada bilaabanin in aan odayaashii aan la kulanno si aan isu baranno isbarasho iyo maaragtay isfahankii iyo habraacyadii lagu soo heshiiyey ee madaxweynayaashii maamul goboleedyada, habraacii ugu dambeeyey oo maaragtay maamulka loo aaday doorashada, inaan maaragtay u akhrino oo aan isla fahanno detailskiisa iyo sida wax lagu soo xulayo iyo habraacaas guud ahaan isfahankiisa inaan u sheegno iyo isbarasho guud. Si fiican ayaa noogu dhamaatay mulaaqadii, intii maaragtay shaqooyin badanaa noo dambeeyo, kulamo badanaa noo dambeeyo, maanta ajandeen intaas way ku saabsanaa. Si fiican ayuuna noogu dhamaaday, isfahanu noogu dhamaaday. Insha allahu maanta wixii ka dambeeya waxaan yeelan doonaa kulamo joogto ah annagoo isla falanqaynayna sida wax lagu soo xulayo haddii al yiraahdo. Maanta hadalkeen intaas uu ku ekaa, waana si fiican ayaan ku dhamaystay. Zikriya Cusmaan Cabdi, Zeki Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.